kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudan maxamed nuur maxamed macallin oo ay weli soo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada marwo shamse maxamed yero ayaa maanta si wada jir ah u gudoomiyay kala fadhiga lixaad kulankiisa koowaad oo ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka ciidanka booliska koonfur galbeed iyo kalsoonisiinta hanti dhowrka guud ee koonfur galbeed soomaaliya ugu horeyn hanti dhowrka cusub mudane maxamed cumar maxamed oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha koonfur galbeed ayaa hor yimid golaha isagoona faahfaahiyay qorshe howleedka xafiiska hanti dhowrka intaasi kadib xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka soomaaliyeed ayaa cod aqlabiyad le ku ansixiyey hanti dhowrka guud ee koonfur galbeed soomaaliya dhanka kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha koonfur galbeed soomaaliya mudane colaad maxamed cali ayaa golaha wakiilada u akhriyey hindisa sharciyeedka ciidanka booliska koonfur galbeed soomaaliya isagoona si aada u faahfaahiyey muhiimadda sharcigan u leeyahay booliska koonfur galbeed soomaaliya si loo helo ciidan booliis ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo tayeysan qaabdhismeedkiisa iyo shuruucdiisa oo kaamil ah waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed inay noo ansixiyaan ugu dambeyn kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa shirka soo xiray isagoona sheegay in guddiga amniga ee golaha iyo guud ahaan xildhibaanada ay waajibkooda ka gutaan hindisa sharciyaadkan horyaala aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadii sharci aad ansixiseen sharcigii ahaa doorashooyinka iyo ansixintii hanti dhowraha koonfur galbeed marka maanta waa noo xiran yahay shirkeeni dib ayaana ka soo sheegi doonaa maalmaha aan kulmi doono buwaagtaasna soo akhrista marka aad soo akhrisitaan dib ayaana idinka soo waci doona haddii lahayd shirkeeni maanta waa noo xiran yahay siraaji sheeh isaaq warbaahinta qaranka